waa baasanta idaacadda Soomaaliya wariyaha sax warana Soomaaliya waxaan leenahay ilaahay dhibaatada ay ku jirto oo dhinac walba ah ilaahay ka saaro tan labaadna markaan su-aashaada su-aashadaan u leexdo dabcan mid waa iska muuqatay oo Soomaalidu inay weli dhoweyn waxaa dareen u ah in shan qof iyo lix qof mustaqbalka Soomaaliya oo dhan uu ku xiran yahay waa wax aan ahaantii mugdi badan gelinahaya meesha la socdo hase yeeshee wararka hadda ay saxaafaddu saddex marayso oo ku saabsan in suurtagal ay tahay in mudafaroosiga waxaa laga sameeyo waa wax looma arki karo inay haddana dowladda ay ku socotay wada kasi kasi kirkation badan inay ku sii socoto marka waxaan ka digaynaa insha allahu tacaala kulana talinaynaa madaxda meesha fadhisa inaan wadankaani hadda dhibaato ku jira dhibaato kaleto aan laga sii shaqaynin especially dadku soomaalidu waxa isku haga ama dowladnimada asal u ahay waa sharciyada haddii sharciyad la waayana waxaa ku xigahay waa la garan karaa waa qasi iyo fawdo waaye marka inta hadda ugu filan dhibaato maamulada qaarkood ay ku jireen gaar ku jireen oo sharci darra ay ku jireen oo madaxdooda mudaxeedkooda u dhammaaday in haddana la yidhaahdo waxaa loo sii samaynhayaa sharciyo dareed kareeta loo sii samaynhayaa waa dhibaato ummadda kusoo noqotay waanan ugu baaqayna madaxdooda inaan caqligaas caqli ka bedelan inay ku shaqeeyaan ilaahayna waxaan ugu baryaynaa insha allahu tacaala si tawfiiq leh inuu waaba jiro waa gartay markaan galmudug ugu nimaano maadaama madaxweyne qoorqoor sanad dheeri ah uu kusii joogo xukunka haddii ay dhacdo in sanad kale loogu daro galmudug ma xamili karaysaa muddo kororsiga intaa la eg muddo badan ayaan ka tegaynay waxaan filayaa bisha maarkaan qoraal ka sameeyey ku saabsan sharci darrada uu ku joogo maamulka galmudug uu sii gelayo oo madaxmudada xileedka uu dhammaaday hogaankooda uu dhammaaday ay kusii socotahay inay ku imaan doonto in dagaalo sokeeyo iyo rabshaa badan ay dhacaan dabcan waa ku jirnaa waana la arkay ilaahay intaa hanoogu simo haddana waxaan isleeyaa taa iyo wax kasii daran inay dhacaan mooyeele kasoo rayn mayso waayo ummadda sharcibaa kale hagaa sharci haddii la waayana waxaa loo jeesanayaa waa qasi fawdo waaya marka marna laga sugu maayo inay wadankaagaasna isagoo uma suubtana madaxweyne axmed cabdiqoodo qoorqoor inuu arrintaa u sameeyo dabcan mogtahay qof meel waxaa taha meeli ka madow marka taliga dad cidna u naxmeysa waxaan leenahay insha allahu ilaahay bareediisaan badinaynaa wax ka bari lahayna colaadahan ka taagan galmudug ma waxaa loo soobayn karaa maamulka oo sharcidiisa aada sheegtay inay hor u dhammaatay wax kale ma jiraan asbaabta koowaad waa taas waay waayo sabab mogtahay muddo xileedka ummad badan baa kursiga asbaka lagu fadhiyo kursiga ugu yeesha qolka raadinaysa marka dadkaasi waxay ka waashanayaan shaqaynayaan masaalixdaas oo siyaasadda qofki waayana waa la yaqaanaa isaguna intaa hadda uu joogay wax dan galmudug uu ka shaqaynaya labada sano u dambeysa ma jirto waxaan dan gaar ahayna kama shaqaynaynin haddana ama uu fadhiyo inuu kasii shaqeeyo mana laga sugaayo insha allahu tacaala waa coloshii cayrcuna caloshiisu ka shaki qabaa wey marka insha allahu tacaala waxaan urajeynaynaa waxa la sheegaya wax ka bedelana inay shirkaa kasoo baxaan oo ummadda khayr u ah sharciyadda galmudug oo dhacday ama maamulka uu ka dhammaaday mar haddii golaha wadatashiga qaran horeynay u go-aamiyeen inuu sanad sii joogo madaxweyne qoorqoor iyo maamulkiisa mar kalena haddii ay dhacdo dabcan baarlamaankiina maamulka galmudug ma waxaa idinkaga sareeya galmudug aayaheeda xubnaha madasha wadatashiga qaran oo iyaga ayaa jaheynaya miya waxyaabaha dowladda federaalka ay ku khaldantaba waxaa ka mid ahaa sanadkii hore ka heshiiska la gaaray waxaa gundhig u ahaa heshiiskaasi in baarlamaanka federaalka la marsiiyo oo la ansixiyo marka muddo xileedkii la kordhiyey iyo waxyaabihii laga qado dhan ma suurtagelin in la sharciyeeyo baarlamaanka ilaalda la hoosgeeyo maantana waxay maraysaa waa sidoo kale baarlamaanna laga hogeyn karo baarlamaan yeeli yaran ma jiro marka waxaa waaye waa nin jeclaysti iyo maqaaxi nin u shidan tahay oo la rabo inaa insha allahu tacaala uu bariskiisii shaahiisa kusii karsado wax ka bedelo oo kaleeto imaanayaan dadku sharciyadii ku joogaan haddii sharciyad la waayana meel kale meesha la aadayo bedelkeeda waa la garanaya fariintaada ugu dambeysa maxay tahay waxaan baaba ugu jeedaynaa madaxda maanta loogu fadhiyo mustaqbalka soomaaliyeed inay keenaan caqli aan ahayn dantooda gaarka ah inay keenaan baan ugu fadhinaa intaasaan urajeynayna insha allah internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.